والله عد مرة رقصت. Ataque de cabra. Ataque.
dareesay walaa sani tooga motor aan qabto ee dirig dirig doon aan si u dambeysay walaa walaa wadi jir waa wadi jir doon iska darsan aad kor u imaano aad kacsano aad barf ka siinaa ma la soo fudu jir Turkey, I'll just put it in your hands.
gurigiisa ugu tagnayna dhaqaa afanti duuda ka baxna duud waa dhaqaaqne si kale uma taqaaniine maasha Allah ilaaw noota noo siyaad